halkan imow oobiga laga qorayay waxa cadeyn buuxda loo rabaa dambiga ninkan aad ku soo oogtay soo moogda adiga laftaadu inaad kiis ku gali kadid soo daahida soo daahday ha ma qiyaas ka dhac qaabtaad kala kulmi karto nimbaad soo dacweynaysaa waa lagu soo xiray dib ogobaadan daba iman maxaabiistu xuquuq bay leeyihiin mudan in la ilaaliyo maxay maxaabiiska ogihiin naanka u yar hal la daaranta daaqada kala hadal naan naga joognuunta naga soo galine basadiraw naadan ka hadal magacaadu noolabaada bixine war waa macangag wariya baso basadir kale wariya maxaa siyaada wariya maxaa hadalka isbatooraha isaga dhaga tiraysaa maa kana ninki maya ha naan ninka maxisaab horaa ku maqan ha waliba mid badan naa maxaa noogu qarisa ninka hadduu dilaa yahay war jibs oo kalahaa iyo suugaa ka wacan hadal xorriyaduna ma horta dhiig iyo geesi kow yiri soo maqli maysahan jabaadda maxaana maqli waaye surka ficil baa ku xiga adeer alla maxaa ubootallahayaa wil iswaala waabiyaa helah kabsid iyo husakaarka aryale hanagu soo degdegin annaga hanagu magac sheegane war muqoftaana iska gadaysaa horey baa loo yiri rati garbala hadduu rarasho leeyahay ninkii lahaabaa raran lahaa adeer qoftaan adiguba aad haysan weyda iska soo iriday annagu seebaanu dhahaynaa marka islaantaani dacwey meesha u timid adigeenay dacwo kaa tahay annaguna inaan kiiska dhex galnaan kugu yeernaya inaad naag aniga ila geshid iyo khayaaligeed kuguba yeerin waa ku jeedaayo kolay sibaad u maqan tahay kiiskan gabadhu kugu soo oogtay mabeenbanaa bal u kaaga adigu naa muxuu yahay dembigan kaa galay isweydii wariya taliya bocbo weydii naagtan dembigan ka galay naa maa sheegtid ninkan dembigu kaa galay waa kuu sheegay ku cadaynaysaa ha waaya war adigu gabadhan wax dembiya ma ka gasho maya kaba gelin mowtaa war waa hubaaya labada qof hadday isfahmu waayaan soo ina nolosha kala yaacaan maaha ha maxay rabtaa marka maxaad ii oranji dhalaanta ma noolaan karo maxaa u nooshahay hadda hadalkiina waa qoraya war bal waxay ku hadasha fiiri waxaas neefka adduunyada ah naahaa nagu daba lumayna naga dabahar wax indhihii biyii ka dhammaadeen baa tahay war hadalka xir wariya basadiir maxaa kuu raaca cajiib war ma inaayahaygaa garan weyda garan mayna sheeg dab hindis qor haye gabaray soo jeenso ninkaan inaayuu sheeganaya saxmaya ha ma hubtaa waa hubaa okay wariyaa waa qofkaagaan xukaayo hindifaaga u eg noo sheeg waxaa nagu haysata annaga waxaa noo qorqorin maxaa naga fiirinaysaa war waxba kaa fiirin mayne waa lagu soo dacweeyey sharciga u hogaansan war waa lagu soo eedeeyey layna annaga wax nagu cadaysta dhadhamo foolxun waa lagu dhintaa minaa nagu dhimatid baa rabta wariyaa maanaa ii bootaynaysaa liish maxaa tahay adigu bal isku day soo gal gudaha labacad inaan kaa dhiganaa ku tusaye usoo bax bannaanka aqoon baa ay u kaa laabanay kaasroob korneyl iyo waxaan ahay kumaan doos sanka daya aad qusleyda moodaysa wariyaa haddaa rabtay anaga in lafahaagu iga badbaadaan soo cadaysta kiiskiina adiga iyo naagtan naa soo wareegoo halkan soo istaag cadeen ninkan kiiskiisa naa labadiinaba halkaa inaa iskiin saaro koobiya inaysan ii dhameen waa ogtahay kuwa naftooda u naxamaa noqotaan wariyaa adiga xashintan bini aadanka loo ekaysiyey miinay ku galaafataa rabtaa meeday xashintu ma gabadhaana xashin ku sheegaysaa war qof aad wax yeeli karto ma jiro dhagaha nooga bax bootadaadii iyo libaaxayntaadii qirtijacdaadii dadku waa barteen adeer maxaad samayn kartaa war ma inaa ilkaha kaa daadshaa rabtaa halkaa haynoo joogto waa aniga soomaha ninka hadalkaa leedahay xabsi haddaadan ku urin qusleydaad igu tilmaantay baana dembiile basadiir dab hindhis oo lagu qabtay faldembiyeed waryaa faldembiyeed igu qabtay qurgooyo bini aadan war maxaa qoraysaa in adeer oo ma waalad nagana dultag baryootanka in adeer layn soco waryaa dembiile yow soco namay maqlaysaa ogow qofka u horeeyo markaan soo baxo gacanta aan ku fariisinayo inuu adiga yahay wax walba adaa qaraar ka dhigay naa dembiilaan ka dhigay waxaan u diiwaangeliyey baad ka warlacdaya ha ka walwalin ninkan inuu jeelka soo baxo ka yaabi maysid waa cimrigaa ha ku furto xaashaa abaalgudki miya maxaan abaalgudkan degdega ola yaabayaa oobiga xitaa waxaan ku qoray inuu xaaska oo furay farxumeeyey kaalay dee maxaad la sijeensanaysaa maxishoonaysaa sidaan kuugu lisay igu habee waa daqiiqad wax walbee maxaad ka biyadiidantahay ii sheeg ninkan haddaan doono baxsad ahaan baan u dilaya aniga iba taqaanid waaba khaarijinaya gebigiisaba taliye sidaani waa noocma waxba ma dilin war waxbaa disho kuma oranna maxaa qooyo maryahaaga ma aqaan waryaa dirayska qaybta maqan aawey ma kurshin baa ka shaqaynaysaa qaybtee taliye salaan sharaf gabadhaana dacwad soo gudbisay oo aan oobiga ka qoraya taliye haddaan u dhammaystirayaa jooji waraaqaha farahaaga ha saarin ha taabana dhig halkaa fadhiiso wariyaa halkaan ma meesha shacabku cadaalad usoo raadsan lahaayeen ba mise waa meesha lagu dulmin lahaa waa meeshay usoo raadsan lahaayeen maxaad hadda samaynaysay markaan kuu imid anigu waxba ma samaynayn gabadhaanaan oobi ka qorayo ninkeeda soo dacweysay war oobiga la qorayo mashaatigaanba dhammada loo furayuu noqday sidaan in la sameeyaa oobi in la qoro asoo maaha waxaa kula joogana waa qof dumar ah indhahaad iga xanjaynaysa aniga taliya saldhigu bila ay sii buu noqday kulaylana waa dhashay waa ogtahay marka sidaasaan shaatiga u furta magacaaga maxaa la yidhaahda adiga idil maxaad ka qabanayseen halkan hadda isagaa xujay iga dhigay lug sii qaad been badana wariya aniga waxba dhafooradahay qabsanaysaa islaantan ceeb baa dhacday
وركع وريا هيا تلي ناصعه صعنا ربع حفيزك لقى صعو أنا جاهن الجبورين تلود يهاي تلود الأشياء برايا نلاصو دري بعثها صعو نضاف أنا جاي نلاصو أيسا دعوت واحد هيا عن لاقون ما أنا جاي نتقان ناس بتورس نعيرا أنها موجة هل كان سويس تاجدي نجا تقدر هن جلافني سويس تاجل كان حاجة تلي وحقهم بإيبلا هاي مركز يجسد دكتي وريان لا يبغى يمحاشر دل يهو دل يقولوا كلام لارك ساعدنا اللي قبل أبا فصع بقى كتاش شغذينا أنا أسكري ساش شغذي قاعدين كرتها نوقفه نقاق شغذا حن نقف ضريني وتشي جينا عشان حبك عقده فن دانير يهو دانير يقولوا كلام لارك وتشي جا جي وتشي جي قمت نبيه سنس قبلا هدي أدن قريدة وحيسين